riyalina meshii lagu yeeri lahaa hal iska raba dubay hadda wareeray xildhibaan maxamed abdullahi sanbalo u soo dhiibay waraaqda dastuurka suuudiga ku ort ergi u magacaabo baawar ilma agoona wax lagu soo dhiibay markab dal xuree ee dhaha tuutaan gashana sawir iga qaad wari sawir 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 dal xuree ee dhaha waraaq wiilasha youtube layda iyo facebook layda $20 u tuur birmad la xasan sheekh dal xuree ee soo dhaafay tuutaan gashana fiiri ee bacday hadda ku daran nimankii hadana gobolka dumarka gobolka dumarka la yiraahdo gobolka dumar xawil ku maqan haa hub ku maqan haa xoog iyo xoolo ku maqan markaasay maalin walba magaalada ku soo tabinaan aan la qaata war tusaale idin sheegay wili hiiraan anta shabaab soo weeraro magaalo qabsaday ma maqasheen idaacad ku aragteen ama ma maqasheen soomaaliyati maxay taa maalin walba daaru nimco nuur hirgood daaru nimco nuur hirgood ceel bacad ilow la gaab ceel bacad maxay taa waxaas ma filina marka niya u dal xoreen inaad tiraa waa rabtaa madaxweynaha inaad ammaanto waa rabtaa dastuur baadilan ku taageerto waa rabtaa xaafadaadina maalin kasta nala soo tabiyaa war soo dhawaada caawiya caalamka video galaabtii sheekh diyaan laga baqaylo youtubeka janaalka ri iraana subscribe soo dhe facebooka janaalkane follow soo dhe maalmahan dadkii laba nuucay noqdeen koox ka daba qufacdo dowladda hormartay ee puntland ee xasan qabyaalad ku taageerto ee puntland uga dhiganta qol kastay soo furaan iyo youtube kastay soo furaan iyo meel walba baraha ay tagaan puntland 400,000 qof ku nool puntland maxaa loo joojin maayo puntland iska qaylisa u kuleh kadib adoo facebook iska dhex socda ama idaacad dhegaysana soomaali kabel iyo shabeelle markaa gasho waxaa arkaysaa saddex degmo shabeelada dhexa ku taalay kooxda khabaarijtu ay la wareegtay walaalo tan ma ka hadashiin ilaahay baa idinku dhaariye haddii madaxweynaha la taageeraayo anaa hadda maalin kastaa shabaab ka hadla ceebihiisa iyo dagaalkiisa wax daroon ku qabana ma aqaano mar hore gobolkayga ka saartay ka adkaaday soomaali taariikh cusub dhigay diiwaan dahab ii gashay laygu ammaan ku suntani haddana ayagoo xaafado kale joogo dadkii joogay rabaani biyo u qasaana siicaaya dulmiyaas kaga yaabay kan puntland afka kusoo taagaayo ee rihiiraan afka kusoo taagaayane xaafadiisa kama hadlo dadkiisana kuma goobaabiyeen is-xureeyaan anu marka caawa waxaan soo jeedi lahaa inta wadamada hormaray sida hiiraan iyo somalilan iyo qaatum iyo puntland afka kusoo taago xaafadihiiniya jika baday ilmaadee reyaalo arka oo nala arka oo is-arka oo isla yaaba oo isku qosla ayadoo leydin haystaan kuwa ida haysta maalin walba wax ka sheegna adunkuna dadkii nadiifkaad wax ka sheegaysay maxaa kuu diiday inaad xaafadaada ku mashquusho inaad dadkaada goobaabiso inaad khawaarijta la dirirto ilaa madaxweynihii waaba taageersan tahay xaafadaadii maa xuraysid marka xaafadaadii unaba madaxweyne ka noqon karin ninkaaba xaafadaadii owsaba wax ka wadi karinba adigaa lugaha uga dheganba adigaa shabaab la shaqeeyaba adigaa usoo hogaamiyaba adaaba xaafadii keenayaba adaaba isku qarxinayaba haddana inaad taageerto dad kale u caysaad rabta tuute beena horta wax laguma xureeyo sawirna wax laguma xureeyo dad aana ragba qabin oo gobolka dumarkaa la yidhahna mataqaanay dad laguma noqdo war cidda wax maamulayso waxaa la rabaa horta balaayadu inay xaafad leedahay si ay dadku ugu daydaan ninka saan xaafadan u quruxsaday ilaahay u annagana uu noo qurxiya laakiin soomaaliya markana ma waxaan ku dayanaa nin maalinba hal magaalo cadowga iska soo saarna ku wareejisto ooba cadowga la shaqeeyo oo cadow kalkaal oo markaad khawaarij soo raacdaysa dhahaya kaala iyo ima anaa ku rabeen makaasaan wax u dhiibanaa mase dadka dhulkana dhistay maamuladana samaystay khawaarijtan iska xuree makaasaan wax u dhiibanaa mase midka khawaarijta raacay ee magaalooyinka ku wareejisto ee dan mooday ee miciin biday ay tabar u geysay khawaarijtan wax ku darsana xasan waa fashilmay axmed mudoobe maanta waa ka hor yimid dinina hore uga hor yimid inta aqliga u saaxiibuna horey uga hortimid maanta waxaa hadlaya nin cabdiwaal la yidhaah waxaan la yaabay idaacaduu ka hadlay wuxuu yihi xasan sheekh wuxuu waayin dagaalka uu sheegay xataa waa nin qaab jamaadeed u dagaalamaa uyihi ku dhufay ka dhaqaaq wuxuu samayn uu yihi magaalo markuu qabto ma xasilinaa uyihi nidaamna uma samaynaa qaabkii jamaadaha mooryaanta waa inuu yihi ciidankiisu waxay samaynaan uyihi magaalo ay qabanaan jamaaddu magaalo ay ku dhufanaan waana ka baxaan mogta maalinba wuxuu yihi meel ay tagaan waa ka soo laabanaa horta ciidanka dowladda way mahadsan yihiin
وان امانيه وانا متقاني لا شقينين لكن وحي نولا كرا مركي هيران جوغان iyey markay goobada kala joogan laakiin shabeelada dhexe horta dadka ma jiro waana dadka maanta laga kari laayaa adigu dadkeena dhinaca ka soo raaca waa dadka maanta laga kari laayaa sida Soomaalida u noolaada waa dadka maanta laga kari laayaa deegaankiina xuraysta waa dadka laga kari laayaa waa leedeen xurayna kidib jooga xataa waa laga kari laayaa waa leedeen xurayna kidib jooga waa ogti ana yamal maaha ku dhuma budbud maaha ku dhuma kalcadi mise gawaa ومد إلهي وحي برات دعاني عيران خلوا كل لاي أي نهاري واقون أسكري هبل أدنت مغا هوي ويل بش مغا هوي كلا أساي سارت وأسل هال دعاني هال دت ومد كلا ساس ما نين كاسو سومالي سدت كتاي ميس ويدي سنت مل في ديسة ور مسلا هذا شو ميستري حاسد أنا قدي ور أنت دسلا هذا شو ميستري وحان وقف عيبوبه ور أنت دسلا هذا شو ميستري وحان وقف فرحمه ما يد وحواين طبيعة كوتا إلهي بكود لي مساي كاد لي متقارني بوك سومالي كوتا على كاد لي ما نم والبا سب بقول ويل يقول ما كرتا هدي لي قرابة كيلي ووحي سومالي هبل هذه عيدا لي كان سن وقف عيد يسوى وراغلي إنه محوية ورينا ما نقول بإذن وارنو دنتين يدين شاكنا أنا قد أنت نقول جفتهم حيتا واحد سلينا madax madow iyo midii saawira laga ma sabro laakiin mararka qaar waxa jira ilaahay kuwan wuxuu u sameeyay oo kaliya in dulku cid la noqono libaaxay shareel dadka ku cunino dadka safarka iyo dadka gobolkaas maraa dab ifa ay ka helaan ama biyo weysa ceel meel laga qodo ay ka helaan ama masaaj laakiin wax kale ay Soomaali ku soo kordhina ma jirto waxay ku soo kordhiyaan hadda إني عدو خواريج النقطان وخواريج مدعوين على رخيص وعيدونكوا دليل دجان كانت تذكر لو خيمة لس كم حد بيدك كرو لس ما عاي كرو وحنا اللهين لس كم تيجي كرو تاريخ الله ده لقام تري كرو تاريخ أنا اللهين اللي قم سيك كرو حتى وعول بقود الجنة واجي وحلال لو ما جري ما إيش عن قوة هاينا ورقبل كم أنت قبل دمرة شبه لنا ده قبل كم أنت قبل خواريج شبه لنا ده قبل كي ما أنت تطلع هين شبه لا تدري قبل كي تدخل قواريش ترى عن شبه لا تدري قبل كم من عوينه كسر جيرا شبه لا تدري أنت أصلا عيب أصلا كله حتى وعلى الرب هل كان مرة من عوينه من عوينه يه أنا حتى جيس النقطان وكد جيس نقفل النقطان ما أنت واحد إلهي مهديس إنه حصل شغل من عوينه يه وإلهي مهديس واحد كتاي haddii maanta nin deegaankaas ka soo jeeday madaxweyne ahaa laha Soomaali wareey sheegi leh oo waxa la dheelaa ama ninkaan diidan yihiin waa mucaarad ama waxa la dheelaa ninkaan aha karaday oo gobolada kale in la xurayo rabo gobolkaan xurayo laakiin maanta gobolka ceebta dhex fadhiyo maanta gobolka khawaarista waa gobolka madaxweynuhu ka soo jeeday waxa ilaahay mahadiis ina maanta la lahayn madaxweyne deegaan kale ka soo jeeda sidaan u galay waxaan aragnaa madaxweynihii oo qaraabadiisa isku qirxinaysa waxaan aragnaa maalin kastaba daaruna maayna mashruuc nolooga dhig waxaan aragnaa maalin walba ceel bacad ina nolooga dhiga mashruuc ceel bacad yaa kuma qarnata qaanin general ki dheera oo sheeqaal dad badan waayeen kuma tisgi waa soo dhig karaan wiil dheer oo ilaalada madaxtooyada ciidan ka mid ahaa isa jir oo garaadadu iskaga safan yihiin ku dhintay sheeqaal ma ceel bacad idigta abgaal isu gurmadeen haye هذا يبال وحكو دنت حسن تور ولا الكيس هي نن متشارتين هاي قسمو واحد حسن تور راح يلقى عروس الله نحرس مسجد على قيود وحكو دنت تليها بير قدر عايرها أسكر كم هذا يقول تليها شام كتورنا بي عبد وحكو دنت محمد عبد وعين اللي راق قرقر هايست فكتي هون بل عبد وحكو دنت جنرال فرحان قرول قال عبد وحكو دنت حسن محمد تور iyo saraakiil badan intaas madaxweynaha qoyskiisa dow deegaan madaxweynaha deegaankiisa ahayn oo taliya ku dhinta ma jiro suulnu deegaanka waceyslo ku dhinta waxaan rabaa marka intii soomaaliya taliya lahayd hal reer ay u dhinteen horta yaan la dhihin dagaal ay ku dhinteen ama yaan la dhihin soomaaliya ay u dhinteen hal reer oo dad rag qabin ay u dhinteen horta hal la yiraah warkaa nala soo anugu waxaan leenahay waayad aragnay is arka kaftanka furta
حصلنا وفشل هذين كان فشلين يسي والله يوم بالله هذين كان فشلين يسي محاول تستور بدلا أو محاول عن ده أو محاول سوامالي سما تبيحية أو محاول فت عمها فت انتظر كده هذيك يا بخواريج وإلهي كادني ننكي حافظتو حتى كسر الجماعة دي لها حتى نقطة خبطان وخواريج كان اكتار محالة سمينة واحنا سمينة لم يخل ومدحوين خواريج يا غير خواريج وإسغال مدحوين أنا ما أنت كده ما بأمنين فيركي سا خواريج أصلا وخواريج